dawladda federaalka Soomaaliya qaramada midoobay hay'adaha bini'aadnimada ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dafuray qorshaha bini'aadnimada ee Soomaaliya ee 2020ka qorshahan oo u baahan lacag gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar ayaa lagu caawin doonaa sida la sheegay dad gaaraya 3 milyan oo qof dawladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda u go'aansatay in ay la shaqeyso hay'adaha ka shaqeeya samafalka si loo hirgeliyo qorshahan ka jawaabida xaaladda bini'aadnimada ee dalka ka jirta sida uu sheegay Xamse Saciid Xamse wasiir gargaarkii iyo maareynta musiibooyinka qorshahan waagii hore UN ka ayaa soo go'aansan jiray laakiin markaan uu ka bedelsanayo markaan soo gudbiyeen waa isla aragnay waxyaabo badan aan arayn wax baan ku darsanay as dawlad ahaan meelaha kale loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay marka baahida ugu badan meesha aad aragteen waddanka cunyarida ka jiro waxyaabaha sameyna maxal yiraahda isbeddelka cimilada hadda isku joogi abaara iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal in meelaha ka soo tageen qorshahan ayaa ujeedkiisu yahay bixinta gargaar cunasiin maalin kasta ah dad gaaraya 2.1 milyan oo qof kuwaasi oo la sheegay in ay markaas haysato xaalad nololeed oo aad u liidata farxiin muraad darsan TV Muqdisho